السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديعش قيمة بدن كل انتو وناس كنو سلوات برامش كان لايف ترانس في أبديد يسوك الكسوق عدن دان شيكو يمكن بدا عكت لهذا الهاي هدية صاحب نقو عصو فضلا جنال كان سبسكرايب نوصار مركو وران كوب لونا صاحب يالتو براها بارشتون هنسي فيليغا وحو كور علي اما كتجاوب علشة ورارك عدن إلكا قندو قان إنو كوحدة بارشتون كتاقا درتيس نوكا كتاقا فيليغ وحو شاكا سي قندو قان إن علاقات وناكسا وكرد حياة سودو كالتان ورجينا عيران كان جرمال كا إنو كوحدة سي جوغي دونا إنك ستو ورباهينتي إسبين شبكة دي سبورت يرنكا سكتالان كسر بحدة إيا دابعين قندو قان وحو مامل كور قلي بحيتان كيسا إيا ربيتان كور ربا كوحدة نو كتاقو عدنا فيليغ وحو لا إلكا وحو كمي دي حدقا كوحدة ومهمسن وركاس واحد كجيل ملا يوكا دواجي برشلونة فوتبول كلاب وحال لي غوندو غانا دوكا تغليبات كون قندو تمادام وكميديا حديقا كوخد او مهمسن 22 بلوت كورن هي كسوقاتين كوخد مان سيتي سوبر ستار كان جرمال كان لاك وحال لي غوان وحو غاري اي كوخد انو كتغو انت بدن غوندو غان ما اهن عيارتوي هذا الحين تو ورباهينتا اي سوقات مغود هذا الحايه لكن ماركي ايوان غوندو غان كو ادن سوقات هي او بدن تحقد انو دوده وعن كان ورقمنا خيلي مان سيتي او جو حيتان كان انت بدن بوو اقف شبن سدو او غارديولا شي كابتن كسيتو وحو دمه هذا البدنو لكن دي wax laga qoro wixii laga qor xaqiiqda noqota markii ugu badnayd xagaaga wax laga qorno waxeed inuu rabo ka tagitaanka man city tiya dhacday haddana waxa la aydoo suuqa wax ka yar 27 ka harsanta inuu barcelona ka tagiraba taasi macquul ma noqorabtaa hadaba hadalka hansi flick wuxuu ku soo beegmay xilli kooxda barcelona ay ka guuleysteen naadiga lagu magacaabo valencia ciyaar horyaalka spain ee gool ku dhaafurteen macallinkan wuxuu leeyahay dabcan gundogan waa mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan ilka gundogan hansi flick waxa leeyahay xiriir wanaagsan kama dhaxeeyo tan iyo xitaa markuu xulka jarmalka hoggaaminayay ilka wuxuu kamida ciyaartoyda filig oo san janis seenin saadarta waxa lay markaa xirir wanaagsan kama dhaxay wuxuuna diyaar u yahay xidigan inuu kooxda ka tago 33 jirkan saaxiibyal kulankii ugu horeeyay ee furitaanka barcelona uu ka maqnaa xalay wuxuuna kaga maqnaa dhaawac dhanka madax ka gaaray jug ah ciyaartii juan gambar trophy oo toddobaad ka hor monaco ay dhaawac soo gaaray si kastaba ay tahay lay gundogan xiisa gaar wuxuu u qabaa inuu aado dhankaas markii la fiiriyo gudaha turkiga asal ahaan ka soo jeedo oo galastara uu ku biiray laakiin macna filiga wararkaas beeniyay wuxuu leeyahay ciyaarankan xirir wanaagsan ay gal dhaxay kooxdana kama tagaayo inaa kala saaxiib yar waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada kubada cagta qaybkee markii aan fariino kooxda kubada cagta Real Madrid dhankeedan eegayna waxa lay saaxiib yar waxay rabaan caawa inay gool ku dhaafurtaan kulanka ay wajahayaan naadiga Real Mallorca waliba waxa lay ilka ninka lagu magacaabo ninka lagu magacaatay wanaagsan Kylian Mbappe ayaa kulankan la daawan doonaa macna Carlito Ancelotti wuxuu doonayaa culays inuu ka dajiyo Mbappe oo kamid ah xidigaha toddobaadkii hore ama weegii hore ka caawiyay kooxda Madrid ku guuleysiga Super Cup-ka Europe hadaba Mbappe waxa lay xulafadiisa caawa inay wacdaro dhigan si ay u guuleystaan sidoo kale tan Carlito Ancelotti waxa dabcan culays gaar ah ku heeso kooxdiisa naadiga Barcelona oo kulankii furitaanka guuleysteen in kale tan waxa lay ciyaartan Barcelona Real Madrid waxa ugu soo aydaysa xilli ay daal badan dareemayaan qaar kamid ciyaartoyda kooxda in kala tan waxa lay markii laga soo tagay Mbappe culays kale wuxuu saarayeen Vinicius oo warbaahinta Spain leeyihiin Mallorca waxa laga xasaasiyad inay ku kiciyaan sababtoo inta badan markuu safar u aad ciyaarankan kooxaha Mallorca iyo Valencia iyo naadiga kala duwanba taageerashadu waxay ku sameeyaan unsuriyad caawana ilgaar lagu eegdana Vinicius duu xamili karo unsuriyada lagu sameyn karo walaa warbaahinta Spain iyo xiriirka Spain ee marar badan ka digan in ficilada noocaas oo kale la joojiyo marka kulli aan sugano wixii ka soo bixi doona kulankaas caawa Ancelotti kooxdiisa gool rabto Mbappe iyo Vinicius la daawan doono ina kale waxaan soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeyay kubada cagta qaybkii xiriir kubada cagta Argentina ayaa sheegan in xaflad weyn u qaban doona Angel Di Maria ilaana macsalaamin doona bisha September ayaa loo qabanaa kulan macsalaame Di Maria wuxuu rabaa inuu ciyaaro asaga fariisto hore u sheegay markii la ciyaaray koobkii adduunka ee 2022 inuu kubada cagta ka fariisanaayo gaar ahaan qaranka laakiin macallin Scaloni wuxuu dhaha ciyaarta ama naga caawisa koobka America xagaagan uu ka caawiyay ku guuleysigiisa marka Di Maria ma gaari doona koobka adduunka 2026 hadda ciyaaraha uu ka fariisanaa waayihiisi dabcan ciyaareedna wuxuu ahaa mid xulka Argentina kula guuleystay koobkii Olympicada adduunka 2008 ee Copa America 2022 finalisima 2022 iyo World Cup-ka uu la qaaday iyo Copa America dhawaan ugu dambeeyay marka Angel Di Maria oo 145 kulan ka badan xulka Argentina u ciyaaray 32 gool shabakh gaarsiiyay maca salaamo weyn lagu sameyn doonaa September dhankaasi Buenos Aires sida xiriir kubada cagta ee Spain ee Argentina ee shaaca ka qaadin ina kale ciwaanada kale ugu waaweyn soo qaadan karaan waxa qaybka ciyaaranka lagu magacaabo Luis Diaz waxa la inkastoo tobar Arne Slot uu rabo kooxda inuu si joogo haddana maamulka Liverpool ayaa ka fikiray ciyaarankan sidii lagu kaashi lahayd waxayna ku rabaan 70 milyan oo euro inta u dhaxeeso naadiga Barcelona il gaar ah ku heeso superstarkan sidii ku soo qaadan lahayn inkastoo leh Barcelona dani Olmi lacag far badan ka soo bixiyeen haddana Hansi Flick wuxuu
maamulka culays ku saara sidii lagu keen la kolombiyankan maadaama ay kooxda qaadan waasi ciyaaranka lagu magacaabo Nico Williams sida hadda shabakada Mundo Deportivo ee daabacayso Diaz ee bis buuxay taageero u yihiin kooxda Barcelona marka waxa la eegi doonaa le maamulka Liverpool in ciyaarankan ka shayaan si ay ka dibna u soo qaataan qad dhahatay wanaagsan xagaaga Liverpool waxa la dabcan culays dhaqaale heysta awgeed ay ka gaabanayaan dhanka suuqa hadii ay Diaz iyana waxa u fudan doonto dabcan maalmaha suuqa ka haray in ciyaartoy soo qaataan si isku dibaraan sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wararka ugu waaweyn ee kubada cagta dhanka transferka qaybka ah Bruno Guimaraes ayaa la sheegay inay kooxda Man City ilgaar ku heeso sidoo ku soo qaadan maalmaha suuq ka dhiman ciyaaranka Newcastle waxay ku doonaysaa 100 milyan oo pound si ay kaga badbaadaan dhaqaal ganaax ee kala kulmi kara nidaamka dhaqaale wanaag Premier League iyo Europe sida hadda shabakada Express ee daabacayso laakiin Starka mar uu ka hadlaa mustaqbalkiisa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Newcastle sidoo kale xil ciyaareed fiican ku qaadanay kan waa 26 jir hore uu ciyaar jiray kooxda Olympic Lyon warbaahinta Ingiriiskan waxay leeyeen Anthony Gordon iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Isak iyo Bruno Guimaraes midkood ayaa Newcastle iibin doonta inta bishaan ka dhiman si ay culaysada dhaqaale isaga dajiyaan Man City hadda waxaan isleeyahay Bruno Guimaraes oo kale inay soo qaataan waxa kaga muhiimsan in aan wararyahan raadiyaa maadaama kooxdan u baahan ciyaarahan dhanka wararka ciyaari karo oo Alvarez meesha uu ka baxay ina kale waxaan soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeyay qaybka ee Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay ciyaartooda kala Tunku Manners iyo Adamor Lukman labadan ciyaartooda kooxda Atlanta ka tirsan waa laga reebay kulanka furitaanka Italian Serie A ayadoo Kub Manners aan ka warqabin inuu ku dhawayo kooxda Britanka Juventus isniinta la soo gabagabeyn doono xeen ku qaadanay almost 60 iyo 3 milyan oo euro sidoo kale tan waxa leeyahay markii la fiirsho Paris Saint-Germain dhankoodana Adamor Lukman qalqaalo xoogan ugu jiraan xitaa qaar ka mid ah kooxda Saudi Pro League baad goob ugu jira marka Atlanta hal season la ku ekaan doonta hadii Manuel Juventus ka ibiyaan Lukman Paris ama Saudi Arabia uu ka aado. Inaa kale waxaan soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeyay qaybka ee tababaraha kooxda Brentford Thomas Franca wuxuu ka hadlay mustaqbalka Ivan Toni wuxuu sheegay dabcan xilli ciyaarahankan uusan ku lug lahayn squadka kulanka ugu horeeyo waxa hadda waxa la hadlay in xoogan ku aadan ciyaarahankan u bixi doono sida Sky Sport ee daabacays marka waxa la hadii uusan ciyaarin kulanka furitaanka Brentford EPL ciyaaran Ivan Toni waxa u badan tahay kooxdu inuu ka tagi doono squadkan waa laga reebay gabi ahaanba ciyaarahankan wuxuu ka mid yahay qaar ka mid ah kooxda ciyaartooda ka tagi doonaan hadii hadda la fiirsho koox baad goob ugu jirta waxaa ka mid ah Al-Ahli oo kale gudaha Saudi Arabia ka dhisan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay dabcan waxaan eegi doonaa halka uu adi doono Ivan Toni marba hadii furitaanka Premier League laga reebo ninkan wuu socdaa sida hadda muuqato sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeyay qaybka marka la fiirsho Lazar Zamardic oo Udinese ka tirsan oo kooxaha badan isku isticmaalan in naadiyo kala duwan waxaa hadda dafeen ninkan Atlanta 20 milyan oo euro ku qaateen iyo 10 milyan gadaal ka bixin doonaan ciyaarahan tayd wanaagsan waxaa la leeyahay wuxuu gali doonaa booska uu baney Tunku Manners oo Juventus ku sii jeeda marka Zamardic oo hadda kooxda ta Inter isku dayay qaadashadiisa markii ugu dambeysay Milan la xariirinay Udinese uu kasoo tagay oo Romano wuxuu leeyahay here we go heshiiskan waa lagu kala baxay dhankaasi dabcan kooxda Atlanta adeeyay sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeyay oo dhanka transferka markii aan eegno qaybka M waxaan soo qaadan karnaa David Neres isagana here we go wuxuu ku biiray kooxda kubada cagta ee Napoli dhankaasi Benfica ku imaaday ciyaarahan 30 milyan oo euro ay ku qaateen waxa xidigii hore ee kooxda Ajax kaas oo garbaha ka duulo Anthony Conte waxa la leeyahay marka ciyaarahan muhiim oo garbaha ka duulo kara loo keenay walow Conte uu aad kaga niga jabe in maamulka Napoli ay ku garab istaageen keenista Romelu Lukaku oo wali qalqaalo xoogan ugu jiraan laakiin aysan soo gelin qaadashadiisa inaa kale update wuxuu ka jiraa Michael Morino iyo mustaqbalkiisa sida Romano uu soo daabacay waan ka warqabnaa squadka qayb ka maahan kulanka ay caawa ciyaareysa Sociedad sidoo kale Rayo Vallecano ay wajahayaan waxa la laga bilaabay isniinta ay mustaqbalkiisa meel u dhici doona waxaan u badan tahay ninkan Arsenal uu ku biiraa xilli Gunners ka bixin doonto lacag gaaray 30 milyan oo euro wararka ugu dambeeyay update kala soo qaadan kana saaxiibyal waxa qaybka shabakada lagu magacaabilitay gool hadda daabacayso in Franck Dion uu go'aan ku gaaray kooxda Barcelona inuu sii joogo xilli Man United iyo Paris ilgaar ku hayeen laakiin Hollandeeskan waxa la meel uma socdo waxaan laga yaabaa maamulka inuu kala hadlo sidii qandaraas ku dhin lagu sameyn lahayd sidoo kale update kale ugu dambeeyay u jeedaa Korea del Sport hadda soo daabacayso xitaa Scott McTominay oo hadda heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda Napoli sidoo ugu biri lahayd Berson agreement iga doon dhacdan Napoli Man United la xajoonay xilli United ciyaarankan ay ku rabaan lacag gaaray 30 milyan oo euro Napoli ku xilli ciyaarankan la sii heshiinay markii oo sameen ay gadaan lacag cash soo gasho kadib ay McTominay soo qaadan doonaan sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeyay qaybkee markii aan eegno kooxda Newcastle ayaa gabi ahaanba isaga baxayso loolankii ugu jireen qaadashada Maguire kadib markii 4 dalab gadiide dalabka ugu dambeeyayna waa 60 milyan oo pound daafacan Ingiriiska inay ka geeyeen iyo 10 milyan gadaal ka bixin doonaan Crystal Palace waxay ku rabaan 70 milyan oo euro toos in loo siiyo 10 milyan gadaal laga siin doono marka Newcastle hadda waxa la option iska raasanay maadaama 4 dalab
الشباب يعني كان كجود بين جبي أهم بلقة جديدة صدق لو حنسوق هذا كرنا ورر كي ودم بقايب كواحد لس ستي أجعنت صديق أوليفر سكيب كاسو إسبارس كإيمانة تجاوب عاف ما دو مرة سكيب كدي من حنو قنا حدق لستر صدق جورنالست عن كديفيد أورنستين وصد ده بعيو وعن كلا سوق هذا كرنا سحب يال عوانا ذا قايب كمركيان إجنو يوسف مكواكو أسيجن وحال الشيء قاعد يشيس كشخصي جاوي حول الجارة كواحد ريال باتيس ورريهم كان جرمال كبروسي دورتمان كترسن نيوكاسل يصدق كلا فورست مقصيلة بعد جوب وجرن لكن مكواكو وحضرت إنه كبيره ريال باتيس سده هذا الشبكة دا بليت جول إدابة عسو سحب يال شيء كوين قصدي كده بجيني قاد بري أنسوق عن متكي سجارة كوس جيت كومنتي جاي كديبو حسوسين هذه آتة صاحب نقول عصب دنال كان سبسكرايب نوصل وأنا كل أندم بعد الله إدمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.